wanaagsan ka fiirsashada waa lama huraan. Mhm. Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aynu isla soo gaarnay. Heesti ugu dambeyso aanoo soo qabanayo heesahaaga waa Mandhaye. Ereyadeeda iyo laxankeeda iskale. Heesta Mandhaye ereyada waxaa leh abwaan igu qaali ah Maxmed Qalafa. Laxanka waxaa saaray Jine Shume. Musigan waa subxaan. Subxaaya ku tumay. Waa tahay gudahan inta ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee aad ka taabanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamijkii saxiga, waxaan idinkaga tagayaa heesta Mandhaye ay ku looqeynayso Caaliye Maxamed Cismaan.